magacayga waxa weeye maxamed cali bilaal waxaan su'aasha weydiinayaa xildhibaan guruuj waxaad sheegtay xildhibaan soo tahriibay oo xaggiina yimi xildhibaanaha soo tahriibay ma iyagaa iskooda soo tahriibay mise xukuumadda soo tahriibsay kulmiye waxaa jira wax la yidhaaha shakhsiyad qaanuuniga shakhsiyadda qaanuuniga xeerkaa sameeya xuquuq iyo waajibaad bay leedahay waxbay dacweyn kartaa waa la dacweyn karaa hanti gaara bay la yeelan kartaa qodobka 12-aad ka 12-aad iyo ka 12-aad xeerka madaniga ah sheega dastuurkeedina uu sheegaa markaas shakhsiyad qaanuuni ah oo cid leedahay baa jirta oo cid heshiis bay gelin kartaa heshiisna way ka bixi kartaa maamul iyo guddi fulineed iyo golo dhaxana way leedahay dee markaa taariikhda soo muu ahayn socdaal aan sharci ahayn siyaasiyiinta iyagoo aan xisbigoodii hoggaankoodii ahayn meel kala taga dee waa taariikh siyaasadeed oo sharci darro ah markaa kuwan sheegayaan ugu qaar gaar maan tilmaaminay waxaanu suuqa ka maqlinay naabaan idhi waa tahriib siyaasadeed qolo tahriib ah ayaa idinka timi hadday soo baxaan oo aragtaan kuwaas waa tahriib ogaada waa tahriib siyaasadeed waa intaa